weli waxaa xidhan saddex suxufi oo aanu ognahay inay sifo sharci daraha u xidrhan yihiin waxaan ugu baaqanaa laamaha amniga in suxufiyiinta naga xidhan ee ilaa hadda xabsiga ku jira wax lagu haystana aanay caddeyn in xorriyaddoodii loo soo celiyo waxaanu leenahay dhaqanka sidaas ah waa dhaqanka xaaladda laascaanood maanta halkaa gaadhsiiyey meel laga qabtana hadda la la-yahay xubno ka mida saxufiyiin dhowaan laga xidhay telefishinka madaxa banaan ee somenews uu xuriyo doodii dubu helay ayaa maanta munaasibad qada sharafa loogu sameeyey magaalada caasimadda ee hargeysa waxaana munaasibadaasi oo ay ku larnayd gorfeyn iyo lafugur dhexeeye shaqaalaha iyo maamulka sare ee talefishinkaasi oo salka ku haysay sidii iyagana loo sii deyn lahaa saddex suxufi oo iyaguna weli ka xidhan talefishinka ayaa waxaa madasha hadala ka jeediyey guddoomiyaha talefishinkaasi mudane maxamed axmed cali iyo sidoo kale suxufi khatar dhambaal oo isaguna ka mid ahaa suxufiyiintii xorriyadooda dib uu helay ee laga xiday talefishinkaasi ugu horeyn waxaanu mahadnaqyaailah subxaana watacaala marka labaadna munaasabaddanaynu isugu nimi oo ahayd inaynu saxufiyiintii lasoo daayay maanta aynu qadasharaf u sameyno wy halkan aynagu yimaadaan waxaan u mahad naqaynaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay oo ku howlgashay in saxufiyiinta lasii daayo waanu u mahad naqaynaa y ugu horeyso saxaafaddu waxaanu kullo si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka cabdirasaaq khaliif axmed ooisaguna runtii qeybta ugu muhiimsan ee soo deyntan dhalinyaradan qeybta ka ahaa waxaanu kaloo sheegaynaa in t vgan muddo weerar lagu hayay ntiraba saddex jeeroo horena la xidhay iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin waxaanu kalo cadeyneynaa in ay ka dambeeyeen xidhitaanadii horena ay caddeyd kuwana hadda ay caddahay inay ka dambeeyeen wasiiro ka soo jeeda deegaanka oo runtii marar badanna t v-gan cidrhiidrhi iyo culays badan ku hayey marka waxaanu leenahay dhaqanka sidaas ah waa dhaqanka xaaladda laascaanood maanta halkaa gaadhsiiyey meel laga qabtana hadda la la-yahay marka taas waxaan leyahay dadku ha ka waantoobeen qodobkayga ugu dambeeya weli waxaa xidran saddex saxufi oo aanu ognahay inay sifo sharci daraha u xidran yihiin

qaarkoodna xidhan yahin qaarkoodna lasoo daayayin waxaan ku baaqanaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo maadaama aon wax caddayna ama wax dembiya lagu hayn sidaa guddoomiyuhu y sheegayna waxaan sidoo kale ugu baaqanaa xukuumadda iyo cid kasta ay khuseyso in tacadiyada iyo cagajugleynta iyo ndabarka lagu hayo telefishinka laga qaado maadaama wax dembiya iyo wax qaladaada oo telefishonku galay oo la hayaanay jirin dhowaan aya hayd markii talefishinka madaxa bannaanee somyus laga xidhay sideed saxofi oo ka mid a howl wadanadii ka shaqeynayay waxaase xuriyadoodii dub u helay shan ka mid a halka saddex saxofi oo kalena ay weli xidhan yihiin wa maxamed andr m m t v rwhgaagabka eetroninatnal electronis wa dqadadwena وهي فاهينة فا هنا درادة كله حليل تلفون ده شاشة